بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا يو تاريخ تاي لحظة بشة طوانات لوضو كنكوي لواتنكا وحان روا انا واربحين كوان كسي يو بلشادة الصوماليات دا عدير او كد عدي دقمد افقو يه دا عدداس او دوجو غو حلبان كينا حلبان كتر سنقولا شعبكا مدان علي افقو يه dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed waxay u dhacday 28kii bisha 9aad 2022ka ciidanka gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed waxay laba eedaysan ka soo qabteen oo report-kooda hor loo hayay degmada Afgooye waxa la keenay xarunta baarista dambiyada booliska Soomaaliyeed ee CID-da waxaan lagu wareejiyay xirfadleyda baariyaasha booliska Soomaaliyeed oo u arbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha cadaaladana loo horgeeyo inay soo cadeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedaysan yahay muwaadinka Soomaaliyeed muddadii ay ku gudu jireen xirfadleyda baaristaas waxa CID-da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro mas-uuliyad ku jirto xasaanad ku jirto loogu soo dhaweeyay xarunta baarista dambiyada booliska Soomaaliyeed xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyay labada muwaadin ee xiran waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedaysan yihiin cadeymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahayn ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh xildhibaanka sida oo eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin ayna afduubteen taliska booliska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan markii ay la soo wareegeen soo qabteen waxay keeneen xarunta baarista dambiyada CID sida uu qiraya xildhibaanka waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dambiyada oo ku hubsaday in gacanta booliska ay ku jiraan inuu ku sheegay inay afduuban yihiin ismana qabato xarunta baarista dambiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin isma qabato annaga oo ixtiraamayna naguna weyn xafidaada iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalkan kuwii hore kuwii dambe ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dambiyada wuxuu leeyahay ixtiraam sharaf laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysan yahay ee xarunta baarista dambiyada uu joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno wuxuu cabo qabeyselo wixii muwaadinka Soomaaliyeed ee nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed waxaana uga mas'uula ciidanka booliska Soomaaliyeed muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah taliska booliska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyay galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aba arki kartaan galkaas ribootkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh ciidanka booliska Soomaaliyeed wax ma xukumaan waxna yaani ma sii deeyaan bilaa amar waxaa wax sii daaya dembina ku sheega xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh waxaan ka xunnahay xildhibaankeena annagoo ixtiraamnay soo dhaweynay qaybta baarista dambiyada sarkaalaha xukuma taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliisku u qabta ayaa ka badan booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan shaqsi kasta waajibku xaq u leeyahay ayuu qabsadaa taliyaha booliska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu report war subaxeedna u tago galabkiina warbixin loo geeyo laakiin taliyaha booliska Soomaaliyeed shaqsiga la xiro wuxuu xaq u leeyahay wuxuu og yahay shaqsigaas in la baarayo 48 saacna booliska xaq u leeyahay muwaadin kasto Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baarista dambiyada ugu yeero loo baaro hadii dambi lagu waayo maxkamadda ay sii deyso
هذه دمبي لغو هلانا عدالة محكمة دي وافجستل.